waqtigan oo lagu jiro xilliga roobaadka deerta ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka ee sida aadka u saameeyay roobka deerta waxaana roobku biyo dhigay gabi ahaanba wadooyinka fiyaalayaasha ah iyo xaafadaha guud ee degmada taas oo sababtay in gabi ahaanba uu istaago isku socodka gaadiidka iyo dadka waxaana suuqyada degmada Afgooye oo qaarkood noqday lama galaan kadib markii ay harayeen biyaha roobka ayagana astada qudradda ee suuqa degmada Afgooye adeegsanayaan isticmaalka kareetooyinka ama gaari dameerada kuwaas oo laftigooda qasaarooyin sababa kadib isticmaalka jidadka oo ku adkaada maadaama biyaha fadhiya wadooyinka ay yihiin kuwa cabirkoodu sareeyo aysan jirin meel ay ka baxaan taas oo bulshadu ku dhaliisho maamulka degmada oo gabay kaalintoodii ku aadaneed qaabaynta biyo baxdada magaalada iyo dhismaha wadooyinka barnaamijka bandhiga TV-ga caalamiga ah ee Universal oo iminka u kuurgalaya xaaladda iyo waxa ka dhalan kara ayaan waxaan la kulanay qaybaha kala gedisan ee bulshada sida dhalinta ka haysa gawaari dameerada iyo haweenka ganacsada qudradda oo si la'aan oo xusan oo xumeelna aan lahay wadadaan dhib oo zaa'id aan qabna waa gaariyo gadoom haddana waxa waaye gud ii doonkaan si doonkaan yaa eli muuqda hoog oo shitaagnaaya anakana yaa waxaan hadda aan samaynna malaha sidaan oo idinka ugu jeedina waa gartay ka waran dhinaca suuqa Hilwaale iyo isku socodkiina waa sidee wallaahina si oo xaliso ee biyo iskaashi ma samaysteen isku dayday iskaashi samaysaan oo wadadan aad isaga hadlaysaan kan deegaan ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan idinka waa gartay ugu dambeyn marka maxaa codsanaysaan haddaad tihiin xamaalatada suuqa degmada Afgooye walaalo wadadan wadada oo degmada Afgooye ugu fiicnaad waaye dhibaatana ka jirto waa deertan saan biyaha meesha ay u dhoobin yihiin waaye waa si macnaha dhe oo lagu mari karo ma laha gaari dameer iyo baabuurta dhibaato ay ku jiraan in si degdeg macnaha oo wadada looga habeeyo waa yahay waxaa tiri halkan wadada u fiican magaalada waaye bal ka waran suuqii gudaha haddii aad tihiin dhalinyarada kaxaysa gawaarida gaari dameeryaasha qaab nuceed baad u soo xamaashaan ama qudaarta suuqa ugu soo bixisaan dhibaatan ku keenaa qudaarta degmada Afgooye ilaa suuqa Hilwaale si dhibaatan aan ku imaanaa saan deertaan u rafaasinnahay waaye wada aniga nadiif aan marayna ma laha walaalayaalo inaa wadada noo samaysaan inaan u baahannahay suuqa degmada Afgooye ka mid tahay bal ka waran sidee in islaameeyaan xilli roobaadka roobka hadda uu meesha markaa adeeg ku soo aadna si aan u adeegano malaqay 15 toob waa kuteen meesha bad iyo balaayo iyo diiqo iyo wax baa waa gartay war 15 toob waa kufnaa waxaan ku raadiyay diiqada bir aan adeegan mal bad iyo doon iyo dhalada ku tuureyso iyo meesha godbadki afiraha ku turaayo wax loo dul qaadan karo ma waa gartay ka waran dhanka suuqa gudaha ah ugana casataan qaab nuucee ka warmanka qudaarta aad soo raraysaan waa sidee xaaladaas war meesha maba la galo waaba laga guur meel lagu guuray noqoto goob la geli karo maaha in oo shaqo laga qabto shaqo culus iyo waxay rabtaa meeshaas kaalan badan hadda waxaan ujeedaa qudaartii oo aada u fara badan oo halkaa lasoo dhoobay bal ka waran marka ma suuqii xaggaa kasoo guurteen leydii dhib iyo silac ayay ku soo bixiyeen ma kasoo guurgi horta aad yaad ayaa u mahadsantihiin siir waxaa mahadsan TV Universal ay 42 saac dhalinyarada degmada u helaan iyo waxqabadkeeda khaasatan wariye Cabdiweli online oo degmada Afgooye caan ka ah sida gobolka Shabeellaha Hoose kulli dhibka la haysto maanta waa ujeedaa gurigeedana waa kanaa biyihiina meeshay hor fadhiyaan 42 saacna shacabka lacag uma baaqato waa laga qaadaa lacagti haddii la qaado maxaa la rabay in wax loo qabto 42 saac wadadan halboolihii dhammeed waaye waa wadadii isku xirtay Muqdisho iyo degmada Afgooye khaasatanna waa ujeedaa indhahaada ku macalinaa maanta waxaan xataa been aan sheegay xataa maba aan waa ujeedii wadooyinka lama mari karo xaafadihii lama mari karo dameerihii nafleyda ah silac ee wadada ku maraya waa ujeedaan maanta nimankan xataa oo musharaxiinta ah ee dowlad goboleedyada isku sharaxsiyo maamulka oo fur galbeed hal nin oo musharaxa oo ka hadlay wadooyinkaan samaynaynaa ilaa ay hadda mahaayo dib u fiirsa arrintaas ilaa ay hadda ma hayno gobolka Shabeellaha Hoose khaasatan degmada Afgooye wax u danaynuno ilaahay abuurta ma jiro lacagteeda ku filanbo iskaashitada hadday lacag meel ka dhigto cashuurta laga qaadaa meel loo dhigo wadadan laba maalin ku samaysmay laba maalin
بقايا بنادم ما كبقايو وددي وأجدان إذا عدي يونا فرسل وحن كعسين إن هين إيه مالنبا إن ناهي لسه إن نلاجر تصيب وري أونلاين وما سنتاي بقول كيو بقول waagartay in Cabdu Qaadir halkan aan taaganahay waa goobii ee magaalada marka la eego ee qayb kale qaybta u wanaagsaneed marka xagga socodka loo fiiriyo oo xogaha jidada aya halkan ay leedahay marka bal ka walaad in sidan ay tahay qaybii kale ee magaalada ee suuqyada hoose ee ka waran ayadana halkeeda Cabdu Wali waa maasantahay 100% waa ku wadi kara gudaha suuq waa saacayna hal wada ka gasho ma jirto meel aan ka gasho كبد يقوضوا بيع أنت كوجوجا قبر كاس إيه كذي يجين بي دمره نفلي ذاها سلع عنكم رأي وضدي وأوجدان وضدي خاف كذا أوجدان مقال ذي ملك اللي كرو ما الله صوص عكر مجرى وضدي ويس حرتي وعن كعسينا أو عن كعسينا الدولة دولي بفضل على كا هنا أنا أنت وحكي قبض سيبه وزير أو قبض أنت تجمع ده فيكوي أو أنت أنا صرنا سوجي تميس وحنا قبضته إن شاء الله تعالى إن كبدنا لباب بقول أو تولو أو هوسي ماذا degmada afgooye ayaa iminka noqday kuwa aan la gali karin waxaana yaraaday dalagyadii ka imaanayay beeraha taas oo ka dhigtay degmada afgooye in isku socodka ganacsiga uu gaabis ku yimaado mana jirto haatan iskaasi ay sameynayaan bulshada oo ku aadan in ay dib u dayactiraan wadooyinka magaalada maadaama ganacsatadu maamulka uu ka qaado lacagaha canshuurta oo aan dib ugu soo laaban magaalada Cabdiwali Cali online barnaamijka bandhigga TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose